gacantii 2020 October ee xukunka dalka la wareegay sanadka 1996 oo hoggaaminayay sareeyo gaasballaha Maxamed Siyaad Barre wax qaladkii uu ku faani jiray waxa ka mid ahaa warshadaynta dalka ololihii barashada afka Soomaaliga dadkii laamiyada laga dhigay dhismihii hay'adaha dawliga ee lagu fuliyay ama lagu fuliyay barnaamijkii iska wax u qabso dhismihii hay'adaha dawliga waa isbitaalada oo loo dhisay lagana dhigay lacag la'aan dugsiyada waxbarashada oo laga dhigayna lacag la'aan ilaa heer jaamacadeed xanaaninta caruurta agoonta iyo waxbarashadooda dowladduna damaanad qaaday xilligaasi noloshooda dhismihii ciidamada xoogga dalka soomaaliya lagana dhigay ciidankii afrika ugu xoog badnaa baad calankidii shalaangood wajahaynta dhinaca badda iyo beeraha dadkii ku waxyeeloobay abaartii daba dheer ee sanadihii 2020-meedii ku dhufatay gudaha dalka soomaaliya barnaamijkii horumarinta gobollada oo la gaarsiiyey ilaa 18 gobol barnaamijkii horumarinta reer miyiga barnaamijkii ka hortagga xaalufinta dhirta iyo weliba ilaalinta duurjoogta faabiintii qabyaaladda ka faa'idaysa iyo kheyraadka badda iyo ilaalintiisa ka faa'idaysa iyo kheyraadka labada webi kamid noqoshada ururka jaamacadda carabta oo ololeynta xornimo gaarsiinta qaar ka mid a wadamada qaaraddana afrika ku yaalla horumarinta fanka iyo suugaanta iyo weliba ilaalinta hidaha iyo dhaqanka suuban ee soomaalida nabadgelyo kusoo dabaalida dalka oo dhan min raas caseer ilaa raas kambooni waxyaabihii lagu xusuusto kacaankii 2020 oktoobar waxaa ka mid ahaa dhegaystayaal dhisadii maxkamadda oo maxkamado gaar ah sida maxkamaddii badbaadada dalka abuuriddii hay-adaha nabad sugidda qaranka barnaamijkii xeerka qoyska iyo sinaanta ragga iyo dumarka qaadashadii hanta wadaagga ee iyo weliba waxyaabo kale kacaanku wuxuu afkaartiisa u gudbin jiray ama ku gudbin jiray shacbiga soomaali dhinaca fanka iyo suugaanta oo uu ku cabiri jiray horokaca uu sameeyey waxaana uu higsanayay mustaqbalka waxaa ka mid ahaa ama heesahaasi ka mid ahaa golihii towraddii sare guddoonkii kasoo baxay allah nagu gargaaro guul bayna joognaa towraddan barakaysan tilaabadii ay qaaday waddadii cadeed caqal saarnaya ku caraabiyo dubnada inay diidayaan kala daasanaanta inay doonayaan waan dagaalamaynaaye waan dagaalamaynaa dana diidow kamid baa kuu dhigan ka tashada cawaadaho waa ka tashada cadaawaho isku tiirsanaada iyo suugaan kale golihii sare ee kacaanka waxay u xusuusteen sanadii 1976 xisbiga hanta wadaagga kacaanka soomaaliyeed iyagoona ka mid noqday ama uu ka mid noqday golihii dhexe ee xisbiga hanta wadaagga soomaaliyeed islamarkaan u doortay xogeyaha guud ee xisbiga hanta wadaagga jamhuuriyadda soomaaliya jaalle maxamed siyaad barre allah u naxariistay madaxweynihii hore ee jamhuuriyadda soomaaliya oo markii horena ahaa madaxweynaha sidoo kalena ahaa talihii ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha golaha sare ee garsoorka jaalle maxamed siyaad barre muddada uu talada dalka hayay waxa uu ahaa nin awood badan ciddii taladiisa ka fara ama faraha la soo gashana ka takhallusi jiray maalin cad sida ay ku laga soo xirtay dad goobjoogayaal ah balse shacabku ay ku qabeen nabadgelyo buuxda sidaan horeyn kuu balaqaadnaba waxaa barnaamijkeena martin ugu ah cabdullaahi sheekh xuseen hanti wadaag oo ka mid a rugcadayaasha siyaasadda xilligaasna joogay iyo weliba xildhibaan mawliid macaane maxamuud oo isna ka mid a dadkii arrimahaas isna sidoo kale uu dhuuntoolay aan ku hormaro cabdullaahi sheekh xuseen hanti wadaag oo ku sugan magaalada gotheborg dalka sweden barnaamijkana si toos uga qeyb qaadanaya cabdullaahi haddaad maqasho runtii warbixin dheer oo laga diyaariyey ayaan halkan ka akhrinay laakiin kala ugu horeyn faahfaahin naga sii waxyaabihii ururkii ama golihii sare ee xilligaasi jaale maxamed siyaad barren hogaaminayay ay qabatay la jeclow aad iyo aad baad u mahadsan tahay xuskan loo samaynayo sanad guurada afartanaad oo kasoo wareegtay kacaankii 22-kii Oktoobar taariikhdi kacaanku waa ay dheerayd ruuxantiina wax badan ayaan ka xasuusnahay maadaama aan ahaa wuliye ka tirsan wariyaasha Soomaaliya oo ku barbaaray kacaanka waxqabadkii kacaankana had iyo jeerba sheegi jiray intaan waxqabadka gaarin horta sababihii dhaliyay kacaanka ayaa muhiim ah in wax yar laga xuso sidaad ogsoon tahay 1906-kii markii gobolnimada la qaatay SYL halgankii ay soo gashay wuxuu ku ekaa xorriyad in la helo in isticmaalka Ingiriiska iyo Talyaaniga laga saaro waqooyi iyo koonfur uguma jirin barnaamijka markii gobolnimada la helo maxaa la samaynayaa SYL waxay ku ekayd gobolnimada taas waxay keentay wasiir walba
in uu fariisto xaafiiskii ninka gumaysiga u baneeyey oo uu dhex yaallo sharcigii iyo qawaaniintii gumaysigu uu samaystay waxay keentay dhibaato weyn oo in ay kala go-aan shacbigii iyo ummaddii waxaana bilowday taliskii lagu magacaabay musuq maasuqa hase yeeshee xaaladu waxay aada u xumaatay 1969 bishii March marka oo la galay doorashadii baarlamaanka 86 xisbi ayaa ka qayb gashay waxaa dalkii ka dhacay ummad meel loo gurahayo baabuur lagu rarahayo meel kale loo rarahayo lacag baa lagu soo farraqay ummaddii codadkii in la gataa la bilaabay ilaa dhowr iyo 700 qof ayaa ku geeriyooday iyadoo xaaladdu halkaa marayso waa tii uu geeriyooday allah u naxariistay madaxweynihii dalka cabdirashiid cali sharmaarke isaga oo aan la aasin oo maydkiisii yaal ayaa madaxdii dalku waxay isugu tageen markaskii ama golihii xisbiga s w l waxaa la bilaabay in lagu looltamo awooddii iyo ciddii qaban lahayd iyaga oo gacan ka hadal meeshii ay ku dhowaadeen inuu ka dhaco markaasyaad bare waa uu fadhiyey saraakiil kale oo booliska iyo ciidamada qalabka sida ka tirsanna waa ay fadhiyeen waxaa meeshii ka dhashay hanjabaad iyo falxagoodi waxaa iyadoo insha allaahi aan la oran lagu ballamay berri subaxdii in baarlamaanka laysugu tago laakiin subaxdii isniinta 1969 waxaa dhacay inqilaabkii aan dhiigu ku daadin dhiigu usan ku daadan oo hogaaminhayay haliyey maxamed siyaad barre lama sheegin ugu horeyn kacaanka cidda hogaaminaysa ilaa 3 beri laakiin shacbigu markay maqleen ciidamada qalabka sida ayaa qabtay awooddii waa ay soo baxeen caleemo qoyan bay soo qaateen sababtoo ah khaati billaahi waxay ka joogeen taliskii musuq maasuqa oo aan waxba qabanin 3 beri kadib ayaa waxaa la ogaaday ninka hogaaminhaya kacaanka inuu yahay maxamed siyaad barre markaa kabacdi waxaa golihii sare ee kacaanku ay ku dhaqaaqeen tallaabooyin deg deg ah shacbigii ayay kiciyeen waxaa la bilaabay dalkii in la dhiso sidaad ogsoon tahay wasiiradii waaga waxay ku urursalaayeen meeshii la oran jiray ofiijo goberno oo ahayd meesha hadda munishiibiyada baa wasiiradoo dhan ku urursalaayeen waad garan kartaa de inta wasiir oo dhan meeshaas yartaa ilaa markii dambe go-aankii ugu horreeyay ahaa in wasaarad walba loo dhiso dhismo weyn oo gaar u ah lala kala fududeeyo lagana baxsho meeshan xerada ah oo ay ku jiraan waxaa bilowday markaas kabacdi howlo waaweyn howlaha kacaankuna aada bay u badan yihiin siyaad bare wuxuu aada ugu cadcadaa inuu dadka ku guudaabiyo khudbooyin ma u qoran jiray khudbooyinka waxa uu samayn jiray hadal codkar buu ahaa geesi buu ahaa wuxuu ahaa nikarbeed haddii wax yar aan khudbooyinkiisa idinka maqashiiyo waxaa ka mid ahaa ujeediya ummadda soomaaliyeed bishii may 1977 waxa uu kaga waramay meeshu wanaagsan ee kacaanka soomaaliyeed iyo ummaduba ay iska taageen gumaysiga in la celin karo dadka soomaaliya dadkiisaba uma soo saamay inuu qulmuun yahay gumaysigu qaal keliya oo meel kala shaaxurina mala yidhaahdo gumaysiga wuxuu ku fadhiyaa nagaha wuxuu ku fadhiyaa malaadiinba markii lagaa dilo wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo wuxuu ku fadhiyaa markii mandi laysugu kaadimo laysku kaadilo kuwa kainda xiran oo indhahooda iyo maskaxdooda ay ka daboolan tahay meerka weyn ama muunka weyn oo ifaaya oo soomaaliya yaro wey ifaaya oo xurunta dagaaladiis iyo gulamaynta gaarsiinaya kuwanka maskaxdooda iyo quluubtooda iyo indhahooda ay ka badan yihiin oo waxa xuquuqdooda ka arkaya kuwaasuu
خطبويك وأخي وحي أعيان خطبوين قاد أكعية أمد الصوماليات خطبك ريما أهين فعل أيو كدري كري هدان كاقشي كيو وحقبت كي كعانكي كو يلباتن كي أكتوبر وحا أقوه الرئيي حق التعليم سياد بروحو برابي جامعادة أمدو وحا كتشفتي حال جامعاليات أو نسأة أو لبسنو كلية oo laba sano markaa dhameystay waxa la aadi jiray dalka Talyaaniga waxa uu bilaabay inuu jaamacadii umada ballaariyo oo uu ka dhigo kulliyado badan sida kulliyada caafimaadka kulliyada xanaanada xoolaha kulliyada injineernimada kulliyada joojiyada kulliyada siyaasadda kulliyada dhaqaalaha kulliyada sharciiga iyo kuwa kale aad u fara badan wuxuu ku xijiyay in dalka la warshadeeyo oo kacaan warshada la bilaabo ورشدة بدل أيها ذلك كذا شيء سيدا ورشدة بيرتا شبتا ورشدة سنكورتا مريري ورشدة هرقها يسامها ورشدة هيلفكا كسمايو ورشدة لبنكا ورشدة خضارتا أفقوية أما إيطب لو يغيني ورشدة كلونكا ورشدة عانها ورشدة لسمها ورشدة سفينتا بطرولكا ورشدة معونكا ورشدة سيجارك يطرقه ورشدة داوله ورشدة بحريته هي ورشدة كله أو آد هي آد أفر بدل وحذر سعتانه كله إن كعانكو ودليلي أوليه هرمريت الرميقة كدي مركي أفسوماريقة لقوري أو القرن واغي أفسوماريقة حوشي تمهي إلا كن إيو سغال بقل إيو كنتمي يلي إلا حريتي والود عوالي إن الود لواقه أفكا الصوماليقة إيهو لسكو هايستي عربي بان قادرنا مس لاتين بان قادرنا سياد بره أيام مقونيي حوغن الود لواقي إن أف صوماليقي لقوري ونكمي دي هاي أفكا الرسميقة عالم كتيرة مركا وحقبتكو آدبو وطربنا waar ku soo noqon doona way hawma dadka Abdullah laakiin dadka isweydiin karaan bal una baahnaan karaan bari wax laga sheego qaabka afgambigii u dhacay 96kii balayna wax ka taabo ee waa ka taabanay waxa weeye waxa horta sababay ciidamada qalabka sida aad iyo aad baa loo jecla ee waa sheegni dalka waxa ka jiray wax la yiraahdo dowladihii sibilka ahaa ama rayidka ahaa oo dowlada aad u taag daran ahaa oo u biiray dhinaca qabiilka markii dambana wixii yarka ahaa oo ummada dhaqaalaheeda ahaa ay meeshi ku qaybsadeen waxa la dhashay cabasho shacabi weyne oo ka xun wadciga markaa lagu jiray waa kii ninka abwaanka uu lahaa haddii ari qamaama oo qatimay hela qabaal buuxa qaraabiya iduu ehel lahaa waa ka qabardaar waxba uun kalama qaybsadee waa qurquriyaa hoorto la jiidiyo dhagto la qabta mooyaane nina qayla kuma yaacin karo doon qabow helay marka taas waxay u baaqaysay in loo baahan yahay in xoog awooda nimanka looga maquuniyo kacaankii 22kii October waxaa soo dedejiyay geeridii Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke ciidamadu waxay ku jireen heegan oo waxay ahaayeen xukun degdeg ah lagu jiray markii madaxweynihii uu dhintay oo iyadoo haddii waa iska caadiyan marka madaxweynaha la dilo
ama ninka dalka hoggaaminaya ciidamadu heegan bay gali jireen nasiib wanaag waxay isku heleen ciidamadii qalabka siday ciidamadii oo xeryaha ku jira siyaad barre meelo badan wuxuu ka sheegay in isagu uu go-aanka in la sameeyo afgembiga uu iska lahaa inuu taleefanna u diray saaxiibadii inuusan taleefanna u dirin raggii uu ka shakisanaa oo ay ka mid ahaayeen caydiid uu ka mid ahaa liiqliiqato oo ay ka mid ahaa cabdullaahi yuusuf oo aada uga shakisanaa oo isla markiiba markuu awoodda qabtay isla habeennimadii iyagiina xaafiiskiisa uu ku hayay si ayna rabsho u dhalin saddexdoodiiba wuxuu u magacaabay in ay safiro noqdaan cabdullaahi yuusuf iyo caydiid waa diideen xabiskii ayuuna geliyey liiqliiqato dalku ka saaray oo liiqliiqato allah u naxariistee wuxuu ogolaaday in uu safiir noqdo oo safiirnimadiisiibuu qaatay saddex nin oo khatagu arkayay ayay ahaayeen nimankii kale oo uu u yeertay badanaa waxay u badnaayeen saaxiibadii laakiin rag karti leh oo aqoon leh oo giddigood wax soo bartay sargaalnimada dhib bay ahayd si loo helo waaga dadkuna daacad bay ahaayeen oo militarnimada iyo hogaamintu dhab bay ka ahayd ninkana garaade lama siin jirin ama dallacaad haddii uusan markaa shaqaysan marka waxyaabihii sababay kacaankii